waxay maanta ku beegneyd 20-ka juun oo u astaysan maalinta qaxootiga adduunka. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hotel guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabaddaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo weliba dadka qaxootiga ee ku sugan Soomaaliland ee kasoo barakacay dalka Itoobiya aynu jaarkanahay iyo dalka Yemen, iyaduna halkaasi looga mahadnaqay sida ay u soo dhaweeyeen shacabka Soomaaliland. Dadkaasi walaaladooda ee duruufuhu kasoo barakiciyeen dalka Yemen iyo Itoobiya iyo xukuumadda Soomaaliland ee galwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkaasi ugu horreyn ka hadlay madaxa hay-adda qaxootiga UNCR mudane Jamiil, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: It's also an opportunity to express appreciation to governments and people of goodwill who continuously provide asylum, protection and support to some of the most needy and vulnerable persons in the world. A very good example is Somaliland. Somaliland is hosting more than 8,500 asylum seekers and refugees. waxaa isna xoggaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Xinif, isaguna soo bandhigay tirikoobka guud ee dadka barakacyaasha ee ku sugan Soomaaliland. Qaxootiga ee Soomaaliland jooga waxaa dadka maskaxdiisa kusoo dhaca ama Yemen ama Itoobiya, 6,000 wax ka badan, 6,000 iyo 100 wax ku dhow oo Yemeniyiin ah ayaa dalka jooga oo qaxooti ku ah oo loo ogolaaday oo shaqa ku jooga, 12,000 iyo 800 Itoobiyaan ah ayaa dalka jooga, 2,000 wax kor u dhaafay oo Soomaali ah ayaa iyaguna dalka jooga, Suuriyaan baa jooga, Masaari baa joogta, Eritriyaan baa jooga, Falastiin baa jooga, Ciraaqiin baa joogta, Urduniyiin baa joogta, Nigeriya joogta, Kiiniya joogta, Suudaan baa joogta, Bangaali baa joogta, Jabuutiyaan baa jooga, Mozambiik baa jooga, dad reer Kamaruun baa jooga. geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Marwo Hindeg iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saydici. si gaar ah ugu shaqayno, laakiin si qoban ayaanu ugu shaqaynaa qaxootiga annagoo kala shaqaynaynaa dhanka caruurta iyo dhanka haweenka. Intaba waxay wasaaradda nagu iman tahay inay ku sheegarayso, maadaama ay magaca bulshada iyadu ku adeegayso, sida uu sheegayaa ilaaliyaha koowaad ee 2018 soo baxay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse. marka qofku idaad iyo sharaf iyo karaamo inuu ku noolaado wuxuu xirfad uu ku hurin karaa dalka dunida, laakiin se inuu ka ilaaliyo wixii sharciyadu dalka inuu ka ilaaliyona taani nagu waa difaaraynaa. waxaan leenahay waan soo dhaweynaa wadankii maxdootiini wadankii labaad baa joogtaan Itoobiya iyo Yemen waa laba wadamaan jaamamaralahay. dhiga maalinta qaxootiga adduunka oo u astaysan 20-ka juun ayaa halkudhigiisu ahaa garab istaag qaxootigaaga, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidiya dhaqanka ee u gaarka ah barakacyaasha dalka Itoobiya iyo weliba Yemen. sidoo kale waxaa halkaasi hay-adda qaxootiga adduunku ay u fidisay tartan aqoon isweydaarsiya iyo weliba dhanka sportiska. cumar shaafi, warlaaliska caalamiga ah, badda cas 24 TV, magaalada Hargeysa.